kusoo dhawaada warka duurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe sharqo meel ka furud daa warkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog siyaasi abdirahmaan abdi shakur warsame hay'adda nisa ayuu ku eedeeyay in ay fudaysay weerarkii xabsiga dhexe isla markaasina rag shabaab ayaa xabsiga ka daysay si kastaba ha ahaatee eed culus ayuu dusha ka saaray isla markaasina waxa uu sheegay xukuumaddii dhacday uu ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ka baxay wasiiradii soo haray boob culus ayay ku hayaan qaranka soomaaliyeed siyaasiga caanka ah ee mayalka adag cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahne musharax madaxweynaha qaranka 2021 oo hogaamiyo xisbiga wadajir oo maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni darro ee xilligani uu dalka marayo isla markaasina boobka lagu hayo uu soo qaaday cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu horreyntii ka hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe shalay ee magaalada muqdisho waxaana uu sheegay in weerarkaasi la fududeeyey isla markaasina ujeeddo gaar ah laga lahaa siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu si kulul u eedeeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka ee soomaaliyeed ee nisa oo uu hogaamiyo fahad yaasiin isagoona ku dhaliilay in hay-adda nabad sugidda ay xubno al-shabaab ahay ka sii deysay xabsiga dhexe ee xamar isla markaasina dana siyaasadeed ay ka leedahay arrintani xabsiga dhexe ka dhacday waa qorshe nabad sugidda soomaaliya ay ku sii deynaysay shabaab badan xabsiga ku xirnaa hub ayaana xalay loo geliyey xabsiga dhexe ayuu yidhi sidaasi waxaa yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharaxa madaxweynaha xilka 2021 siyaasiga ayaa sheegay in ay tahay mid aada looga xumaado wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare la-aanta ka jirta dalka xilligani boob lagu qaato xilalka dowladda hantida dalka darajooyinka ciidamada qaranka sida islamarkaasina waxa uu yidhi labaatameeyo saraakiil ayaa si sharci daro ah loo magacaabay gebi ahaanba dastuurkii waa la jibiyey ayuu yidhi waxa uu soo qaatay qodob ka mid ah qodobka dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka soomaaliya waxa uu yidhi xukuumadda mar hadday dhacdo marnaba ma magacaabi karaan xubno si kastaba ha ahaatee xalay ayay ahayd markii aan timina wasiirka arrimaha dibadda inuu qaraabadiisa ku tixay xilal sarsare oo safaaradaha dibadda ahi si kastaba ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidaasi naftigiisa waxa uu yidhi xilalkii diblomaasiyiinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa ayagoo dhacay ay sii boobayaan waxa uu sidoo kale sheegay hantidii yareedee u taalay dowladda federaalka soomaaliya wasiiradii dhacay ayaa sii kala boobaya dhinaca kale mas-uul ka tirsan maamulka beledweyne oo xalay si toosa loo toogtay halkaasina lagu dilay faahfaahino dheeriha ayaa waxaa laga helayaa toogasho xalay lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan weerarka toogashada ahi oo ay fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa lagu qaarijiyey marxuum jeelle gaarana cabdulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda xaawataako ee magaalada beledweyne wararka ayaa sheegaya in markii hore uu dhaawac soo gaaray balse uu ku geeriyooday isbitaalka beledweyne sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay baxsadeen raggii fuliyey dilkaasi isla markaasina gebi ahaanba goobta ay ka baxsadeen waxaa sidoo kale goobta gaari ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ahi ka sameeyey halkii uu falka uu ka dhacay weli ma jirta wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka oo ku aadan dhacdadaasi naxdinta lahayd ee ninkaasi lagu dilay ammaanka beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay faraha ka sii baxayay walow uu aada u fiicnaa waxaana ka dhacayay falal ammaan darro ahi oo u badan dilal qorshaysan iyo dhac xooggan oo shacabka loo geysto si kastaba ahaatee qolyaha ammaanka ayaa baaritaan xooggan ku jiray isla markaasina soo shaaci doono dadkii ka dambeeyey dilkaasi dhinaca kale xal laga gaaray cabashadii shaqaalaha garoonka aadancad ee magaalada muqdisho isla markaasina maalin dhaweyd bannaanbax xooggan dhigay oo ka cabanaya nin ugandays ah iyo nin kenyaan ahay oo halkaasi xog ku haysto wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya mudane sadiiq xirsi warfaa ayaa shir guddoominayay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadancadde magaalada muqdisho ujeedka kulankani ayaa ahayd sidii xal kama dambays ahi looga gaari lahaa cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee shaqo joojinta sameeyey iyagoo ka cabanaya shirkadda fafori l l c iyo rag waaweyn oo ajnabi oo halkaasi maamula kulankani oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha marwo deeqa yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista mudane xirsi aadan roble ayaa si wadajir ahi waxaa uga qayb galay xiriirka ururada shaqaalaha ee festu guddiga ka socda shaqaalaha muruqmaalka iyo maamulka shirkadda fafori l l c dowladda soomaaliya waxaa ka go-an in la dhowro xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed annaga taas ayaa halkani ina keentay ayuu yidhi wasiir sadiiq warfaa oo la hadlayay guddiga ka socday shaqaalaha muruqmaalka waxaan la kulannay maamulka garoonka oo warbixin aan ka dhagaysanay waxaa inoo xigay ayuu yidhi guddiga ka socday shaqaalaha cabanayay ee muruqmaalka annagoo kadibna u yeernay maamulka shirkadda fafori oo ka howlgala
oo aan u gudbinay warqad rasmi ah oo faraysa xuquuqda shaqaalaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Warfaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in hadda xal laga gaaray cabashadii shaqaalaha kulanka maanta qabsoomay, uuna bilow u yahay kulamo lagu doonayo in xal looga gaaro cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya garoonka Aden Cabdi magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyada oo gudanaysa waajibaadkeedii, waxaan shaqaalaha muruqmaalka ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ballanqaadayaa in xal kama dambeys ahi muddo toddobaadyo ahi looga gaari doono cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha dalkeena. Wuxuu leeyahay sharuuc cid walba hagaysa mas-uuliyadna saaraysa, taas ayaana la waafajin doonaa, ayuu yiri wasiir Warfaa. Shirkan ayaa waxaa xigi doona kulamo xal kama dambeys ahi looga gaarayo cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ahi, kuwaasoo hadda si rasmi ah ugu laabtay howlahoodii shaqo kadibna shaqo joojin ay axaddii lasoo dhaafay sameeyeen. Safiirka Qadar Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho isla markaasina warar xasaasi ah ka hadlay. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Xasan bin Xamse Asad Maxamed ayaa kulan albaabada u xiran yihiin kula yeeshay madaxdooyada Soomaaliya, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasin oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta waxay kaga wada hadleen arrimo la xiriira marxaladda dalka, xaaladda kala guurka ah, doorashooyinka soo socda, iyo magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida uu inoo sheegay sargaal ka tirsan madaxdooyada Soomaaliya oo ku dhow madaxweyne Farmaajo. Ambassador Xasan bin Xamse ayaa madaxweynaha faahfaahinta siiyey qorshaha xukuumadda dooxa ee ku aadan ku lug lahaanshaha ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo wado iyo siduu u fulin karo danaha laga leeyahay guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Khayre iyo hanaankii uu aqbalay. Sida aan xogta ku helayno, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar ayaa wada qorshe muddo kororsi ah oo xaalad khatar ah gelin karta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahaasi oo ay gadaalka riixaysa Qatar la rabo in la fuliyo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee riixaya in doorashada waqtigeeda ku dhicin oo waqti dheer ahi loogu daro dowladda Farmaajo si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ahi, taas oo mucaaradka ay diidan yihiin. Safiirka Qatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la lahaa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka, isagoo kala hadlaya doorashada iyo arrimaha kale. Dowladda Qatar oo si weyn u taageersan madaxda dowladda federaalka ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana safiirka Qatar socdaal ku tagay magaalada Kismaayo iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu booqday dalkaasi Qatar. Saameynta Qatar ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa la dareemi jiray marka uu soo dhawaado xilliga doorashooyinka, iyadoo taageero dhaqaale siin jirtay musharaxa ay u aragto inuu xoogan yahay ololihiisa doorasho, isla markaasina garab ku sii jirtay sida markii horeba garab ay isku siiyeen Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Dhinaca kale, guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulankoodii labaad ee kalfadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay kulankooda ugu hadleen shuruucda la taala ee golaha shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa maalmaha la kala gelinayo shuruucda golaha hor yaalla, isla markaasina kala xulayay. Sidoo kale kulanka ayaa loogu hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, isla markaana inta waqtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa waxaa shir guddoomanayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Rashiid Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka asluubta oo faahfaahiyay dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee shalay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilowday dagaalkii xabsiga dhexe ku dhex maray qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga iyo ciidamo ka tirsan ilaalada. Taliyaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii qaar ka mid ah maxaabiista oo ku guda jiray cunto karinta ay si xoog ah qorigiisa ugu qaateen mid ka mid ah ilaalada xabsiga, kadibna ay toogteen
waxa uu sidoo kale sheegay in maxaabiista ay sidoo kale toogteen askar kale gurigana ka qaateen, taas oo keentay in uu ballaarto dagaalka. Ha yeeshee, ugu dambeyntii ay ciidamada dowladda dagaalka soo afjareen ay gebi ahaanba halkaas ku soo afjareen. Xaaladda xabsiga dhexe ayaa xalay deganeed ilaa saaka, waxaana dadka badi ku xiran ay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo xukunno kala duwan lagu fuliyey, isla markaasina qaarkood dil toogasho ah lagu xukumay. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa soo baxaya oo sheegaya in telefoon lagula soo hadlay taliyaha uu la soo hadlay madaxweyne farmaajo, isla markaasina shaqo joojin lagu sameeyey tan iyo amar dambe. Hase ahaatee, lama oga in si toos loo ceeri doono ama uu sii joogi doono, isla markaasina wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa taliyaha asluubta haddii la eryo iyo haddii kalaba.